هول هول مدو سوسوتي مدو بدن سوسوتي تدو برو سقال بلودا بادي الى بلد لكي هاي جنبول دمانتي كو ديرك سنايتي هاد وهي دعيو دعيو انديان او مغالد كو ديان كولي لسوتان مغالد اردا هورا نابدون كي دوبو ابراهيم تروبل ماما سيو سو غودومي ايو لدوبي رالم كو هاين من انفرق قادن من تلاوان قادن بربار نابدون كي دوبو سدا نابدون مرواي هورنما كي دوبداي هوبر سداس اوكال هي فوك سداس اوكال gaagi jambul may ku dhiiday ina usli dhaho wang la walba masin yaalo manay ki duubo korta aad diyaadaan kuuna taas ee dawladda koonfur galbeed ma inki baaqane xilibaanka ino oo dawladda dhahe ki jiri iyo falkaas gudambooy abo mahad mahmuud gudambooy usin dadkan soo maalgiri ninka maxamed koos la dhaawalay nin adeegsidi hadii laba isdhaali ii yigaar joolay jambul xukuumaa soo madax weyn may ku oosadaan inaa si degdeg ah jawaab nuugu siiyo jambul wa billahi toofiq jambul la akhbar ku siiyo haddu ko inta ko hor horto macna todoba gamaas nabadoog ma lahayn geeg ko hor todoba gamaas nabadoog ma lahayn hadii uu iski dayn inaa uu samadoog uu siib sinana waa dad waan galfta inaa awareness ni qaado degmada min dhalane duulid degmadii isaga dhalateen laba doonkiinki doora inaan doon taasna ay intaa leem ana way ku sugaane taasna maamirtiya way ku sugaane dawladda koofer galbeed maxamed abd aziz lafd gareen iyo maxamed abdullahi farmaajo hadii ma ana ha shan aleemo oo ku mid ah in jambulul geerad barbara nabadoon dooradi lama nabadoon ga dooradi wal dood isku weer ma jirto erdha lama doon nabadoon suubsidi wal qayl isku weer ma le udurk ana qobo bushiga aan ihaayo todoba gamaas aan ah sababta ana li idin degmad walba maka aleem saaro korto a usmaan nasew wajiga li indhiina ila ay hadda ka soo waysanya jawaabtiyeena way ku sugeeye madaxweynaha maxamed abdi aziz lafd gareen iyo abdullahi maxamed farmaajo inta ka hor way dhiiday macna erda iyo jambulul ina dhul inta iska qabsadaan oo daandole dadu way dhiiday macna nabadoonkii macna oo horey wadanka arabi ingliiseed oo dhaho معناها ورنمنكاس انا نبدون من ايو نمنكاس جنبلول ما اسكو دوا تاس ول قاب درن واي مرحله بدن انا سو مارس بال جنبلول دي انا ما كاسنا مالن كاس دغمدان ولا سو غلو هاي ولا ان حقوق دان اي هبنتان ان كي ديمو هايتو نبدون لا ان واي ماي سين شيخانه تولب كماس اي مارتي نبدون دوبو هاي نبدون كل دوبو هاي دلكالين دوبو هاي dalka ee dadka siyaasad mel inta uu waay dadka ee dalka linta uu waay dala faranki hayn un hoween reg gaaga may fadane ina un daafet nisni kashkashaad ee marti dad walaayo gaayne un niskitir yani oo marti wadankii usin leew lahayn ina darad un ku kulul ya gurugaayne shan daqiiqo le fiig haddana inaanan isugu biyo aa usmaan seeda onen do iye maro ayne taas jiilki soo koraa iyalka dale dhalaaw guri mastabal e oo ay tinje lanki wangli ki disid usu qiyaaran le may ogaadaasan dadna qada dalkin i dadkin islik iski hirim walaal ma jir walaal ke oo marti dulmu iyo nay afaraha inti waqtigoon li gooyo oo saadun sin daarti isna ku tahdir howeyn i rek dadna ma ku waasima saddexna umu xirnaanayso jambulul todoba ma saddexna umu xirnaanayso waa tashatay idinkaana ishiinaan idin macallinaa